بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتو عن او وناكسان داودي عشاقي مهي قدرين تنقمدان ميل والبو آت جوكتان هالكاني ومرقاتي تي في كسو دواد برامشك فلانقين تحوك تعالم كا او هذا هنو كلا آت داوتان قدو بدا اينو برامشك انكو ايجي دون داودي الهدي الله اوود لأ او راليك نقضو حاكمي دا عيدما دا اتوبيا او قادي ورر علوسكونا قادي عيدن كسودان كسوغان حدك اي وداغان لبدا سيدل dagaal culus oo soconaya madaafiic ku dhacaysa qaar ka mid ah gobolada dalka Suudaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahin dheeraad ah oo arintan ku saabsan iyo sidoo kale khilaafka wabiga Nil oo cirka isku sii shareeray. Marka la ku soo dhawaada barnaamijka falanqaynta xogta caalamka waa hagaag. Daawadayaal, intaynu barnaamijkeena u gudagalin, waxaan ka codsanaynaa haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe ino saar, fura gambaleelka oo ka dalba all si aad u noqoto daawadaheena ugu horeeya. Haddii aad saaxiibadan ka mid tahayna, waxaan kaa codsanaynaa in barnaamijka baraha bulshada aad inoogu sii shargareyso. Aynu ku bilownay barnaamijkeena, ciidamada Itoobiya ayaa goor dhow waxa ay qaadeen weerar aad u xoogan oo ka dhan ah ciidamada dowladda Suudaan, kuwaas oo ku sugan xadka ay wadaagaan labada dal. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaalkan uu yahay mid aad u culus. Ciidanka Suudaan ayaa isku dayaya inay iska caabiyaan ciidamada Itoobiya. Wararka ayaa intaas ku daraya in ciidamada Itoobiya uljeedka weerarka ay u qaadeen ay tahay in ay soo qaataan meedad shalay ay uga soo tageen gudaha waddanka Suudaan markii weerarka ay qaadayeen. Sidoo kalena waxa ay raadinayaan oo baadigoob ay ugu jiraan halka lagu hayo maxaabiistooda, walow maxaabiistii shalay lagu qabtay dagaalka la geeyay gobolka lagu magacaabo Fashaqa. ilo wareedyo ku sugan halkaasi waxa ay sheegayaan in ciidamada Itoobiya ay saddex jiho weerar ka qaadeen iyagoo isku dayaya in ay isku ballaariyaan dhanka xuduudda si ay gudaha ugu galaan waddanka Suudaan. Waxaana lagu soo waramayaa in la isku adeegsanayo hub aad u culus. Taangiyada dagaalka ayaana qayb ka ah dagaalkan oo labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha guud inta uu la eg yahay. Hase ahaatee, waxaa jira khasaare xoogan oo labada dhinacba isku geysteen, dhimasho iyo dhaawac, iyo sidoo kale burburba oo dhanka gaadiidka dagaalka soo gaaray. Saraakiisha ciidamada Itoobiya waxa ay sheegayaan in iyagu ay ka jawaabayaan weeraro gardarro ah oo dhankooda lagu soo qaaday, islamarkaana ay doonayaan ciidamada Itoobiya in ay dib ugu celiyaan fariisimihii ay hore ugu lahaayeen gudaha waddanka Suudaan sida gobolka Fashaqa iyo deegaano kale. Waxaana dhanka kale lasoo sheegayaa ciidamada Suudaan inay iyaguna u jilba surteen ciidamada Itoobiya oo ay dagaalka kaga hortagayaan iyaguna madaafiic culus iyo ciidanka lugta ah oo qaab xirfadeysan dagaalka ugu jira. Saraakiisha Itoobiya waxa ay ku nuxnuxsadeen in iyagu guulo ay ka gaareen dagaalka hadda ka soconaya ee xadka labada dal, islamarkaana ay ku sii siqayaan dhanka Suudaan. Halka saraakiil iyana u hadashay Suudaan ay sheegayaan in arintaasi aanay waxba ka jirin oo ciidamada Itoobiya aanay xadkooda soo dhaafin, halkaas oo difaacyo adag ay uga qodan yihiin ciidamada Suudaan, taas oo sahlaysa in mar walba la jibiyo ciidamada Itoobiya oo ay isku dayaan inay gudaha waddanka Suudaan cagta soo geliyaan. Haddaba marka dhinaca kale la eego dagaalada xoogooda iyo sida ay u soconayaan, waxaa meesha ka muuqanaysa in dagaalada ay noqonayaan kuwa toos ah oo markan aan lahayn wax gambasho iyo kala qarin, iyo sidoo kale in Itoobiya ay sheegto dagaalka inaysan ku jirin. Itoobiyana ciidamadii ugu badnaa ebed ayay soo dhoobtay xadkeeda oo dagaalka toos ayay u galayaan. Waxaa intaasi dheer in hubkii cuslaa ee yaalay gobolka Tigreega ee maalmihii ugu dambeeyeyba lagula dagaalamayay TPLF la keenay xadka Suudaan iyo Itoobiya. Ciidamadii ka dagaalamaya halkaasi saddex meel laba meel ka mid ahna loo soo dhaqaajiyey dhanka Suudaan, halka Suudaan iyaduna maalmihii ugu dambeeyey ciidamadeeda keedka kuwa kale xooganba dhammaantoodba ay isugu keenaysay xadka ay la wadaagaan waddanka Itoobiya. Waxaana dagaalkan uu yahay markan mid laba dowladood u dhexeeya. Meesha waxaa ka baxaya wararkii hore Itoobiya u sheegi jirto oo ahaa in dagaalka uu dhexeeyo ciidamada Suudaan iyo sidoo kale jabhad ama maleeshiyaad ka tirsan amhaarada. Dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waxa ay sheegayaan markan xaaladda labadan dal in faraha uu ka sii baxayo, islamarkaana dagaaladan oo laba dowladood kale ay ku garabsinayaan dowladahan ay u muuqan doonaan kuwo khasaare xoogan labada dhinacba u geysan kara, maadaama dowladda Suudaan garab xoogan ay ka helayso dowladda Masar
oo xataa la sheegayo in ciidamo fara badan oo gaaraya ku dhawaad 5,000 oo masaari ah ay ku sugan yihiin waddanka Suudaan ee gaar ahaan magaalada Khartoum kuwaas oo lagu talagalay hadii ay xaaladda ku xumaato ciidamada Suudaan in lagu kabo oo lagu la dagaalamo ciidamada Ethiopia halka dhanka Ethiopiana ay iyana taageero ka helayso ciidamada Eritrea oo maalmihii ugu dambeeyay ee jab xoogan uu ka soo gaaray iyaguna dagaaladii ay la galeen TPLF xitaa ay jireen in ay isku dhacyo ka dhexmareen ciidamada Eritrea iyo kuwa Ethiopia kadib markii la isku qabsaday arimo ku saabsan hubkii laga furtay ciidamada TPLF markii ay ka sii baxayeen gobolka Tigreega gaar ahaan magaalada Maqale hadaba lama oga daawadayaal sida ay ku dambeyn doonto xaaladahan ka taagan xadka ay wadaagaan Suudaan iyo Ethiopia iyo dagaaladan socda hase ahaatee dagaaladii ugu dambeeyay ee halkaasii ka dhacay waxa ku guuleystay ciidamada dawladda Suudaan wili barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaa la socotaan wixii ku soo kordhay dagaaladana barnaamijyada dambe ayaan idin kugu soo gudbin doonaa hadii Allaah awood leh uu raali ka noqdo bal markana aynu eegno dhinaca kalena xukuumadda Suudaan ayaa sheegtay in go'aanka ay Ethiopia kaligeed ku gaartay in ay buuxiso harada biyo-xireenka Niil halis ku yahay nabadgelyadeeda qaranka wasiirka biyaha iyo waraabka ee Suudaan Yasir Abbas oo wareysi siinayay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa ugu baaqay Mareykanka midowga Yurub qaramada midoobay iyo midowga Afrika inay dhexdhexaadin ka galaan khilaaf u dhexeeya Ethiopia Masar iyo Suudaan oo ay isku hayaan arinta biyo-xireenka Ethiopia ayaa bilaawday sanadkii hore buuxinta harada biyo-xireenka inkasta oo ay Masar iyo Suudaan ay ka dalbadeen in ay arintan ku dhaqaaqin inta saddexda dhinac ay marka hore heshiis ka gaarayaan oo arrimahan ku saabsanayn hadaba Abbas ayaa ka digay in Ethiopia talaabadan ku dhaqaaqdo oo ay bilaawdo bisha July ee soo socota arintaasina waxay halis gelin doontaa nolosha kala bar dadka ku nool bartamaha Suudaan iyo sidoo kale saameyn taban oo ay ku yeelan doonto soo saarka beeraha Suudaan iyo Masar ayaa wada hadallo aan miro dhalin oo socday 10 sano la waday Ethiopia tan iyo markii ay bilowday dhismaha biyo-xireenka sanadkii 2011kii Ethiopia waxay sheegtay inay gaartay yoolkii sanadka koowaad ee buuxinta harada biyo-xireenka sidoo kalena ay ka go'an tahay inay buuxiso haradaasi hadii ay heshiis saddexda dhinac arintaasi ka gaaraan iyo hadii kalaba wasiirka biyaha iyo waraabka Suudaan waxa uu sheegay inay adkaan doonto inuu shaqeeyo biyo-xireenkaasi hadii aan la gaarin heshiis Ethiopia ku waajibinaya in laga helo macluumaad ku saabsan xadiga biyaha uu soo deyn doono biyo-xireenka bishii hore saddexdan dal waxa ay yeesheen wadahadalo ay goobjoog ka ahaayeen wakiilo ka socda midowga Yurub midowga Afrika hase yeeshee lagu kala kacay iyadoo aan waxba la isla meel dhigin gudahan daawadal inta aynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka falanqaynta xogta caalamka intaynu barnaamijkan mid la mid ku kulmi doonno sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.